جامعاد أرمس إن مجالد هرقيسة يا سواق من قابسي كنا نقونات كسابسن دور كأي دولة يبلشود كل يهين هرمبرين تتقالها وحنا كنا نقونات كاسي وكد على حرونت جامعاد أرمس سوى شهدين يي دكتور عبد الرحمن دعال بيلي وأقون دروكسن أوله تقالها يا سياسة وحنا كنا كنا قونات قبتو كاها مدحدة وسرعيسة جامعاد أرمس أرضي يمرت الشرف كلا أنا وكل بديار وحنو هاي وحي أنا ذي اللقب بنكره أرضي إلا هو بحيد الكاتين يا تطلع الله ترسانا يا بريتو إن هذا الكهرو مركز مركز كشقيان باتين مركا كل إيه كل إيه it's the minimum we can do إن أنا سلكين تاجنو إن أنا إذا نكورنا وحي على هدوك كسعدة سدبانة كهدوك شقيان international community كسو شقيان سيد اللوكال التجي إيه لوكال سرعيه تدوه كلا سرعي، إنه ردي كورنو، أو تاوه حق قادتان، ما هو ما أنت عاوة، هو تقف في اليوم ركوع كي يمد، عائلة هاي، مدن يا أرض دوا، قف وهل كان مركو يمد دوا حم في ليا وحوي قانون بكورن، I'm not going to sit here and talk about philosophy, I'm not a philosopher, Mark. Physics نكورن مايا، biology نكورن مايا، دقالة نكورن مايا، دقالها وحنو كورن مايا. سي عام وانا غور رميا بده وحياة وانا حقيقة صنع وانا وجهي أرد بدرنا إذا كم إذا نقدر دقالة برام إذا في الكين وانا دقالة حين إن وحياة لك على برتان سيد درادد this is not an academic lecture ما و general issues بانك وضح لنا دقالة general بانك وضح لنا دقالة هي نوال كسيدوية بانك وضح رمينا أدوك كل سيدوية ما هي نور دحيا وهاي نور دحيا ما هي سبب تطاي Why are we where we are, Banka Warramin? Why? Maata su'aasha halkan aad kala tagaysaan waxa weeye. Why are things the way they are? Waa su'aasha aan doonayno inaan wax ka bineexino. Su'aasha weeye. Why are we what we are, where we are? That's the question that we have. Wadanada qaarna maxay si leeyihiin? Kuwa kalena si kale leeyihiin? Kuwa kalena si kale leeyihiin? Inaguna sidaan u nahay. Sidaan nahay basta ay toddoba noqotee. Waan ka wada hadli doonaa. marka waxaan ka warramayaa dhaqaalaha sida general ka baan ugu warramayaa waxaad ogtihiin dhaqaale meel walba dhaqaale xukuma dhaqaale waa nolosha adduunka weey dhaqaalo barashada dhaqaalo waa nolosha those of you studying psychology dhaqaalo kula geli psychology waa maxay human behavior weey human behavior for consumption budgets that so yani dollarka ku soo gala sidoo kale qaybiso badna saving uga dhigato badna uga dhigato consumption for today is economics way hadana waa psychology of human behavior of course what the center of psychology hadaad dhiganaysa taariikh history hadaad dhiganaysa economic thought of history baa jira iyo sidii economy u soo farcamay oo qayb history-ga ka mid ah ayaa iyaduna dhaqaalaha marka kuwiina history-ga dhiganayo waad arki doontaan Now, community was to do is go you decision to community ahan. Yeah, a qotan, a wado wada samaystan, a wada shirani wada shuren. So sociology way, but it's also economics. Public decision making way, together. What sociology? Marka economy go, baananka iyo waxa kala shaqeynaya oo dhan waa economics. Marka economy field ka ballaaran ee general ka ayuu yahay waxaan jecelay wax yar inaan ka taabto waa maxay ujeedada aynu ka leenahay muhaadarooyinka noocan ah ama public lectures ka noocan ah waxbarashada marka laga hadlayo oo ardaygu ku jiro ee jaamacadda ama heerarka kale ee waxbarashada waxbarashadu qaato saddex baa loo qaybiyaa waa wax manhajka ku jira oo si rasmi ah ugu jira waxa la yiraahdo curricular activities waxa tusaale u ah klaasyada aad qaadataan ee maalin walba aad haadirtaan ee hadhow toolana transcriptina ku soo baxa ee la yiraahdo ardaygaasi intaas oo wuxuu qaatay degree program intaas oo credit hour ah nooca labaad ee waxbarashada ardayga jaamacadda uu ku qaato waxa la yiraahdaa co-curricular activities baa leenahay waa wax kabaya curriculum-ka ama manhajka waxbarasho marka waxyaabaha co-curricular
كاريكولار كما تقانا كبايا محاي هداي عن سر رسمية لكن وغمدا هاي المنهجك مركا قاركود وحالغو دارا دبعا ترانسكريب كاردقا يدو عنو جريد عنو سيدنين قولالي هاي اردقا سي محاي هداي وحاو قاتي انتاسو كو كاريكولار اكتفتي نوع عصد دحادنا وحالغا اغسترا كاريكولار اكتفتيس ووحي أبلغا يابين عن ترانسكريب كاردقا لغو دارين grade na aanay hanbaarsanayn laakiin ay muhiim tahay education experience ka ama university experience ka ardaygu helayo ee loogu diyaarinayo nolosha runta ah muhiim ma taqaan aad iyo aad ugu ah marka barnaamijkan aynu qabanayno ee public lecture ka iyo kuwa hore uga qayb gashay iyo kuwa kale oo aad ka qayb geli doontaan ba waxa ay ka mid yihiin hanaanka waxbarasho iyo nidaamka waxbarasho iyo qorshaha waxbarasho ee jaamacadda internet awood badan sugan oo marnaba go'in aan ku astay xidmooyin aad u baahneed soo fiberka guriyaha fiberka ganacsigood ka helaysa Soomaaliland oo dhan caasimadda gobolada degmooyinka iyo magaalo kasta fiberka hawada siiban waxaad ka helaysaa dalka oo dhan 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba awood internet qiimo macquul ah haddii kasto aad u baahantahay soo gasho ugu kaale madadaalo badan xawaare sare isku haleen leh wasumada soo gasho